munaasabaddu ay tahay qaban qaabada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo waliba hay'adda kuhusay tumeelada mada agosto ee maalinta dhalinyarada adduunka. Munaasabaddu ay waliba qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dawladda koonfur galbeed Soomaaliya, dhalinyaro maamulka gobolka Baykan degmada iyo bulshada qaybaha shirkadeysan, iyona mas'uuliyiinta meelo ku hadalaya waliba hambalyo bogaaday ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Ankor intee ba meelo ku hadalay gudoomiyaha degmada Baydhabo Abdullahi Ali Watin in ay ku shaqaabood badan ay buu yaan baahni markaasii may ku qol qortay madina wada shaqeeyay ilaa iyo xaafad ilaa iyo may buu dowlad ku saaray may buu wada shaqeeyay may buu yaan sheegay number laakiin maana masuuliyad in sanad kastamay buu dadan waxa ay leeyahay waxyaaba ku samay buu in looga may buu yaan baahni dabaan sanad hadana ma gunto masiyeedka sanad qoro madina wada gunto masagaalka oo hoosna tiirmay raflayn isbeddelka magaalada oo ka dhii dhinaca dhalinyarada in may buu la sheegay yaan baahni oo saas oo kale meelo ku haday wasiir ku tirsan dawladda koonfur galbeed Soomaaliya iyona hambalyo bogaaday andar dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ka sugan yihiin walaal badan jiraan dhalinyaro baahayeen kulli toba yidhan geesaha caatay oo ka dawad caatay Soomaali waan dhalinyarada inta badan ma jiraan aqo waan ay ku sugan yihiin sidii ay Soomaali kale u amal ilaas gabagabadii weyba munaasabadda ku hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Abdullahi Fana isana hambalyo bogaaday andar dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada reer koonfur galbeed wax walba oo khatar nagu ah ogaada hadii qofka dhalinyarada ahi khatar ku jiro waxa khatar ku jira bulshada oo dhan aad iyo aad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadna waan idiin mahadcelinaynaa waxaan kaloo u mahadcelinaynaa labada barnaamij midna hadda naga dhammaanaya midna uu bilaaban doono ee barnaamijkan taageeray mid waa midka hadda aan sheegayay dhalinyaradii garoowga ka qayb gashay lagu fududeeyey midna waa mid hadda noo bilaaban doono mashruucan b b f ka oo hay-adda white beer ay barnaamijka barkadan ka tahay oo runtii aan rajaynayno asaguna xoogkiisa inuu noqon doono
إن دليلنا لتسوودنا هذه حالة يتحقق عقلية هذه حالة يتحقق فهمك هذه حالة يتحقق على نفسك من الصبر يا هذا ما تجوي إذا فايدنا جانا من هسا لك برا جد أن يراك فنك هاي هذا فنانين تجناو كاي مناسبت یه هایی تو هم برای بگذارن که درای تلیه را دستور ماریا دا فایسال باید خوشن کجاست لیبی باید با